جينك يا نعوالفكم وجيدا سيدي ورانجين فدي الله ركب جلين جل موتورا سيدي هلق جوكا عسادي ما توقي جينك يا تورتا سيدي جيش كويرا حي دقال جبن ميرسي ما جمعي يا سيدي جايدا ليسون لك لجيدا سيدي جران جرمي سوغور ديقاي جاهل بانترنا sida jaran jarmay sugoor dhigay jaahil baan tirine maradiyan jaliilka uu cuskada uu jid bixiyaahe jallaadkan aqriyo khayrka waa lagu jadboodaahe jindigan hordhigo waa miday dib u jalleecaane jugdaadalku iiga ma baxyo jaasta iyo faane jahaadkanu maro waa midaan jilibka astaahe jacaylkanu qaba waa midaan jixinjixoodaahe jacaylkanu qaba waa midaan jixinjixoodaahe waa midaan jixin jixoodaahe jalowgaanka gura waa jawaan midan ku beegaahe jasuurkan dhisana waa midaan dawya kaa jabine jidkan maraba waa kan jinnada ugu jarmaadaahe johorada dhulkan doonayaa inaan ku jeestaaho jilaal iyo xagaabaan xilliga joogu kala siina aan xilliga jawu kala siina jaradawankooda waa inay jiqibiraahdaahe jeexiyo gelgelin waa inay sagayo jiiftaahe kolay jilay ku tahay weelashaa jilaf ka siidaahe jiilka iyo haraadkaa ku haradhaga jabuudii giswaynka iyo awrka nasada janabti saareede jartaa naaxda jaafaduna waa dhagor caddaydaahe jilka dumarki waa yaatimaa jaqafu qaataane intay jiqisku siiyaan marada jidiri fuushaahe raguna ma jalbaabiyana way isugu jawaabaane jeebka seey u kala roon yihiin jawigiya cuudka ninka jocorta ku see u taga wo ugu jariyaana jeebka seey u kala roon yihiin jawigiya cuudka ninka jocorta ku see u taga wo ugu jariyaane markay guudka jaban jeebate jahadu nuuraydo jareerta u farduubane garbaha labu jibaar dhaafto naas ku jiracdan in leeyahay jarafka loo kuulo asay jalaqsan tahay baa haween ragu jidaalaahe sida jagan dhacgaabay qalbigooga ma jeestaana sida jagan dhacgaabay qalbigooga ma jeesteene markay qoyska kala jaanibtee jeesku kala seexdo gaashaan jarrinkii markay u dayax u soo jeedsho haddii sagal ku jiidani samada jeega ka ilaaco ururtuna janjeerka u dhacda jolobi laadlaado hadday jaantu quruntee kobaha jiiqda laga waayo jafkuuga maymaan iyo ciday dhab iska jiitaane waxay jiifka uga toosidaa juunka susacaya sidaa juunka suusacaye jacaylka maun kama xaajadan jilibka loo laabin joogna kamaan saxo niman la jirin jawarta u rabaye jeex jeexid male hadal haddii aan jaanis loo helina adoon kala jalladin baa waqtigu jurub yidhaahdaahe jisa iyo abaal marini waa waayo jeridoode inantii jigjiga taamar bay joog ku faytaaye jika jiifta qaarkeed hablaha joog rag baan orane ajirta haddii jaamaco jucuba doonaayo sida jeega xirja u isiri kala ma jiitaane jerki laysu saan noqo koray jabaada sheegtaa jerki laysu saan noqo koray jabaada sheegtaahe jamaal quruxsan weeye markay jooga kugu deeqdo jilaafka iyo laafyada markay jimicsatay toosto jalan juuti maydoo kobuhu may la jaray maahe cambuur laba jan qooqdo ciddadu jow ku baxay maahe jamlaysiga itaageer ma baran warka kii jabane jasiira iyo juungale raggu kama jil roonayne jinta laga matuujiya intay jeebka dhuganayde jallaatada jalbeeb lagu dhan yahay jubuq ma siideene jardiinada raggii kula ballamay uma janfiicdeene jiilaalkii daba dheer abaar guur ma jamateene jofley magaaliyo ayada laysu jari waaya afarta jadi gabaga iyo juqa juqa intii dhe xilliyada istaba jiitame jooga weligood dhe jinnika shaxbaa lagu yaraa jiir lagu yiraa jiir la duufsadaye anoo dhaqanka kii hore u jecel jalaladkaygii dhe anigoon ku joorfalini daajabadka duugaa dhe anigoon jinsiga doorsaneen jamalka taariikhda jeegada.